sharciyada ka soo horjeedaaya aqlabiyadda cod baa lagu kala baxay un baa la odhanaya jirto arrin adduunyada ka dhacaysa ama dadku ay isku maandhaafayaan oo aanay aayadi sheegahayn ama aanu xadiid sheegahayn laakiin waxay isweydiin la aayaadkii axadiisay u sheegayaan axkaamta shareecadu ay sheegtaa sida ahlulcilmigu ay tilmaamaan waa laba nooc nooc la nasgareeyo oo magiciisa iyo xukumkiisa la israaciyo nooca labaad shareecadu waxay dejisaa qaaciido guud qaaciidadaasi guud oo arrimo fara badan oo xataa shareecadu markay soo degaysay aan jirin oon dhicinba la hoos geyn karo oo loo celin karo sa qaacido laa darara walaa diraar iyo alyaqiinu laa yazuulu bishak iyo alumuuru bimaqaasidiha iyo qawaacidda la midka ah qawaaciddaasi ayaa shay wal oo adduunyadan ka dhacaaba uu hoos tegayaa si guud bay shareecadu ashiyaada qaarkood xukunkooda u caddaysaa qawaaciddaasay ku caddaysaa qaarna si gaara ayay u sheegtaa haddii axkaamtu ay ku urursanaan lahayd in si gaara un loo sheego shayga xukunkiisa iyo magiciisa la israaciyo waxaa xukum yeelan lahaa oo qura wixii jiray wakhtigii waxyigu uu soo degayay wixii intaa dabeed dhacay oo dhammi xukum u yeesheen cabdullaahi ibnu mascuud radi allahu canh markii la weydiiyey dumarka abuurka ilaahay bedelis ku sameeya wuxuu yidhi maxaanan u nacdalahayn kuwa ilaahay subxaana wa tacaala uu nacdalay markaasaa la yidhi waa aayaddee baa lagu sheegay markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam nacdalay ilaahayna wuxuu yidhi wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu siyaabaha guuda shareecadu axkaamta ay u dejiso ama ay u tilmaanto waxaa ka mid a in arrimaha qaarkood oo aan cibaado ahayn oo aa mucaamalaadka dadka dhex maraaya in loo celiyo dadka curfigooda iyo caadadooda qawaacidda shareecada waxaa ka mid a alcaadatu muxakama caadada iyo curfiga wakhtigaa jiraa ee aan cibaado ku saabsanayn ee mucaamalaad ku saabsan islamarkaa nas iyo daliil iyo ijmaacan aan ka hor iman ahayn haddii laysqabto waxyaabaha lagu kala baxo ayuu ka mid yahay qawaaniinta iyo xeerarka ay dadku samaystaan ee aan shareecada ka hor iman ahayni caadada iyo heshiiska dadka dhex mara ee wixii aan nas lahayn laysula noqon karo ayay ka mid yihiin laakiin magaca sharci in la siiyo maaha luqa ahaan waa la odhan karaa laakiin ereygan marka la isticmaalayo sidaasi loo idlaaqayo ereygaasi wuxuu u gaar yahay waxa ilaahay subxaana wa tacaala u sharciyeeyo ee rabbi subxaana wa tacaala uu jideeyo ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo sida saxda ah wixii dembiya khaladan galayna inuu inoo dhaafo aquulu qawli hada wastakfiru llaha liya walakum alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد أيها المسلمون عباد الله حرك دادكو أي سميستان يا قوانين تاي دجستان هداي كوري من أيسا إلهي كتاب كيس يا حديث النبي عليه الصلاة والسلام دادكو أردن مباهز كوا فقانه وباطل فماذا بعد الحق إلا الضلال xaq waa inta ilaahay uu jideeyey ee uu golaaday wixii ka dambeeya khilaafsanina waa lumitaan iyo haba waddadii saxda ahayd laga habaabay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sida bukhaari iyo muslim ay wariyeen can caaisha ayumaa shardin laysa fii kitaabi illaahi fa huwa baatil heshiis kaste shardiga halkan heshiis baa looga jeedaa heshiis kaste oo ilaahay xukumkiisa khilaafsan kitaabullaahina xukmullaahi baa looga jeedaa laysa fii kitaabi illaahina mukhaalif lixukmi illaahi baa looga jeedaa heshiis kaste oo xukumka ilaahay khilaafsani waa baadil iyo waxba kama jiraan wa in kaana mi'ata shardin boqol shardiba ha ahaada buu yidhi ama boqol jeerba ha lagu heshiiyo si kasta ha loo adkeeyo oo saxiixiya ha layskaga dabageeyo oo maxkamado ha tasdiiqaan mar hadduu xukumka ilaahay khilaafsan yahay waa baadil iyo waxba kama jiraan taasina waxay waajibinaysaa wax kastoo dadku ay ku heshiinayaan marka hore in loo bandhigo
إلى أي كتاب كيسا يا حديث النبي عليه الصلاة والسلام هدو وافقين لو قاتين كتابك إلى أي وافق سي أما نكاري مراهين هدو خلافنا إلا طوره وأن معنى اللو يهلين قوانين تمرك الله سمين إيا حيرارك إنتان الله سمين وإن لا يقوم ما حكم الله في هذه المسألة حكم كإلهي مسألة وكحكم وامحي قانونك إلا الدون إيا إلا سمين هدو خلاف سيئة وبادل وإن ليس كدهي هدو عدي تا أقبل ويدو أي شرعي إيسا ما يتشيديسو قانون إيا حير شرعي إلهي خلاف سن إن لقو عليا واتشبه وقالك أقبل من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد قلوا إن كان برلمان هذا الفريسية اللي يرين واباتهين وقالك يا وبدا كود إناني علماء هين واتشب كساراني وحوية إني أرمها سي علماء أولا نقضان هدي عدو الله لنقضه ولا هذا وحي أغلبية وعد إيسا يا مروى البصحة فسوى باطل وين هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او درتانا او كو بلاش هذبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لاش